Nigga, qua que ela cata aí. Nigga, qua que. Ma tariyare ninka feerka tuurayna gacanta anoo wiljeer wata ayaan 15 nin gacantayda iska difaacay 5 wiil baan igala socday dhulkeena dhigeen ina aragsan dhulkay dhigeen calool madax iyo calool oo caar haddaa nin ragatay caawo madax iyo calool shacabka wejigaaga afkaaga tus ilkahaagiina tusi caawo rag haddaa tahay rag haddaad laba xaniyood leedahay caawo way ku dhashay ya assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isu socona qadan buu xiise leh waa anigoo ah walaalkiin maxamed update halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena maxamed buskud official haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu ugu horreysa soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelka furo recommend channelka si aad u noqotid qof ugu horreyna daawado haddii aad ka mid tahay asxaabta hor noogu xirneed oo ku maasanta la sii joogtaankaaga waxaa laga rabaa keliya like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid wixii fikradaada in commenting noogu reeb inta waa free oo ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa muuqaalka inuu ku fogaado ma rabo wax yaraan rabaa inaan ka hadlo ninkii la dhihi jiray cabdixakiin xirta sheekh daahir cali suu oo soo bandhigay fiidiyo isagoo lagu garaacayo nairobi Nairobi in lagu soo weeraray asagoo jooga. Fiidiyowga daahir uu soo dhigayna wax yaran idinka tusi doonaa. Cabdixakiin waa la hadlay, waan wareystay, asoo hadda airport ku jira oo Nairobi oo u socda magaalada Muqdisho, siduu ii sheegay. Snapchat-kiisana aad kala socon kartaan. Siday wax u dhaceenna, insha Allahu, waan ka wareystay. Snapchat-ka uu soo dhigay, inkastoo wareysi fiican aan siinin oo mar safar uu yahay hadhow. si fiican aan ula soo hadli doono waa idiin soo gudbinaya bal daahir cali suu aan ka hormarno wax yar ya war waxaa la leeyahay war intay dadka ka kantigeen caawa balaaya dhexda nairobi ninkii madax iyo calool ahaa ee aad ogeydeen bootadiisii mayan daawasiy horta bootadiisa madax iyo calool saa uu jiraa in daawasiyiiso lagu booteeyey madax iyo calool wuxuu ka wadaa cabdixakiin xirta sheekh okay daahir cabdixakiin waxaan aan isdhaxnay iyo wuxuu snapkiisa soo dhigay intaan la gaarin bal daahir wax yar hana tusi bal fiidiyo ushee daahir aan isla daawan daahir waa bootadii hore markay isu booteen jireen okay yani fiidiyogan fiidiyo hore dagaalkooda markuu bilaaw bilaaw ahaa ay isu duween waxeeye intaasi waa markii hore oo dagaalkii okay fiidiyogana tustay inta xaalay dagaalka inta yaroo naqusayso yaayo yaayo house meesha waxaanu guriga oo madax maxaqaan meesha oo passport wax laga doonaa meed moogi yaayo house townkay ku taala okay guri sar caan ah waaye oo nairobi ka tirsan okay yaya house okay dhib ma laha yaya house waa guriga ni gurigaas uu ii gembi meesha baasaboorada laga doonto miya mis guriga madaxtooyada miya guri oo muhiim a waa dabaq waay dabaq okay yaya house waa joogi jira nairobi mogtane town ku yaalla dagaalka noogeedi m nagadaa qaybta dagaalka noogeedi
waa waa ka dareen inta noogu muhiimsan waa intaan suk inta yaroo dhacday waa taas wax yar ila daawada ha ka soo afan kubadda lagu xiyaarayo yaa waa qofan kubadda lagu xiyaarayo waa dhakiin la soo weeraray ninka waa keen ninka la soo weeraray oo dagaalka galay oo gaariga yar wheelchair-ka saaran waa Cabdixakiin xirta sheekh dagaalkana wuu jiraa waa sax asagaan la hadlay asagaa ii sheegay 15 anagoo 5 qof ah ayuu yiri waxaana soo weerartay 15 baasha wax lagu buufiyey sunta oo ma aqaan spray oo dad qof qufaca ka keentay miyaa waxba inagu buufiyeen kadib adigu waa la isdagaal 15 iyo waa taqaana siduu ii sheegay ii 5 snapkiisa asagaan wuxuu soo dhigay bal ila daawada Cabdixakiin aw Cabdixakiin waa Cabdixakiin laandheer waa laandheer nin waliba san jigii waa tagaa fiiradu yahay 15 oo isa soo raacay oo sidii dhuucdo Viber spray soo qaatay ninka Viber sprayga buufinayay wuxuu ahaa sanatariyare ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaa 15 gacanta iska difaacay 5 wiil baan igala socday dhulkeena dhigeen ina aragsan dhulkay dhigeen laakiin ina aragsano ma waxaad gali hoostii 7 ka soo baxday ee ninku qabay ee aragsan miyaad gali sanatariyaro hadal badan iyo nacnac looma baahna hadal badan iyo nacnac waa maqashiin Cabdixakiin snapka intaas uu soo dhigay anigana waa la hadlay telefoonkiisa caadigan hayaa xirta sheekh airborkan kala hadlay asagoo safara kulli wuxuu yiri hadhow ayaan si fiican isu wareysan doonaa Muqdishaan u socdaa 15 inay soo weerartay buu yiri anagoo 5 qof ah marka kulli waa dareemi kartaa marka 15 iyo 5 qof cidda xoogaa tiro badan ama awoodda badan waa dareemi kartaa haddana malaalkeen uu wheelchair u saarnaa daahirna wuxuu yiri dagaalka labadooda u dhexeeyay sax waa ayaanta buu isaysiisteen Nairobi ana laandheer ka ay adaa ka ay xagga imow iyo xagga tag daahirna wuxuu yiri waa ka saa fiidiyogaas soo bandhigay waa la baabiiyo wajigiis xataa ma keeni karo banaanka markuu hadda uu saaran yahay airportka uu joogo oo snapka soo dhigay anigana aan la hadlay uu safarka yahayna maaska u xiran wajigiisa kalena wax garaafa kama muuqato maaska u xiran moogii afka waxa uga dhacay daahir aan ku naqan okay wajiga na tus ilkaaga na tus ilkaa laga daadiyay u dhiraa miya ilkaa laga daadiyay ninkaan airport maska u xiran haye okay haddii la waxaan iyo leeyahay caawo ay ku dhashay ya haddii aad ragtahay caawo ya wajigaaga na tus caawo wajigaaga wax baar dhacar lay soo galaar okay Cabdixakiin waa aragtiin maska u xiran jawaab fiican ayaan ka bixin doonaa Muqdisho waa ka gudbayaa waxaan usii gudbayaa Imaaraadka Carabta waxaan imaanayaa gurigii Minnesota ahaa nin waliba nimu yahay ayuu tagayaa ina aragsano qoomalludkii oo soo kaxaysatay sanatariyara ahaa isbireyba buufisa anoo wheelchair wata ayaana dhulka ku dhicin idinkoo fiigtiinina anagana 5 wiil bay la socday 5 wiil waxay kugu sabeeyeen iyo saacadaadii dhulka taalayna adeer waa la hayaa waxaan ku yidhi Minnesota joogis beerata hadal badan looma baahna waxa weeyaan Minnesota joogis bay rabtaa hadalku waa xidhan yahay Muqdishaan ku wajahanahay kamana baaqan karo soo dhaweyn caalami oo laandheeranimaa ayaa ka dhacsa weliba mid laandheeranimaa saar halkan ugu laandheeray aan ugu soo laandheeraynaya okay safar ayuu socdaa daahir wuxuu yiri wajigaaga dadka horkeen ilkaha laga daadiyay Cabdixakiinna wajigiisa maska u xiran marka la safray maska waa la xirtaa inta ka koraysana waa u xiran tahay marka kulli markaan safarka kasoo laabto oo aan u sii gudbo hadda wuxuu u socdaa Muqdisho ilaa Dubai ilaa iyo Mareykanka markaas ayaan soo hadlayaa wiil live soo galaya dadka soo weeraray anigana wuu ii sheegay snapchatkana wuu ka sheegay
laba kamid ah ayaa wuxuu yiri waa ree USA ree Mareykan waaye Mareykankaana ku kala baxayna sharci ani ayaga meeshaas aan ku kala baxayna dagaalka laakiin wuu jiraa Cabdixakiin waa la soo weeraray Taahir siduu sheegay inuu arruno waa la weeraray townka lagu weeraray labadoodana xurguf u dhexaysay ayaan taab wax isu soo marmarinayay labada dhinac waa ogeydeen Soomaali haddana maxaa kaloo haynaa talantigiin waxay tahay dagaal bis khalaas live tiktok laga soo galo waa la isduubayaad waa la soo duubay arkaysiin ayduu dagaalka u socdo waa arkaysiin marka aadan ugu xumahay rag iyo dumar qurbi waa lagu washay Mareykanka markaan tagu yiri aan kala baxayna qof Mareykanka joogay oo soo duulay oo Nairobi yimid asaga Nairobi joogay laba kamid a ayaa ku jiray buu yiri oo naysaysanay oo sidaasan xalay dagaalku ka bilowday intaa ugu baxaya asalaamu calaykum waana soo wareysan doonaa Cabdixakiin la socda inshaa allah